وحي وعد سيد حرام حمدت عوتر الحبيب وحي وعد سيد حرام حمدت عوتر الحبيب salaamu alayhi wa alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaantii dhageystayaal kulanti wacan wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena subax wanaagsan barnaamijkeena subax wanaagsan dhageystayaal xubnaha ku maqli doontaan waxa kamida hurdo yaraantu waxa ay dumarka ku keentaa xanuunka lafaha burburiya ee loo yaqaan osteoporosis Yurub oo geel argagixisada lagu la dagaalamo siisay dal afrikaana isla markaasina ku caawisay si ay ugu dagaalamaan cadawga argagixisada ajib khilaafka qoyska iyo dagaalka aabaha iyo hooyadu waxa uu yareeyaa fariidnimada ubadkooda gabagabada barnaamijkeena aad dhageystayaal waxaad ku maqli doontaan kaalmaha suugaanta aynu soo qaadanno xubinta koowaad ee barnaamijkeena subax wanaagsan oo aynu ku eegi doono hurdo yaraantu waxay dumarka ku keentaa xanuunka lafaha burburiya ee loo yaqaan osteoporosis cilmi baaris dhowaan natiijadeedu soo baxday ayaa ka digtay haweenku haddii aanay hurdo ku filan seexan habeenkii inay halis u yihiin hoos u dhac ku yimaada awoodda iyo cufnaanta macdanaha lafaha una nuglaadaan xanuunka lafaha burburiya ee afka ingiriisiga lagu yaqaano ama loo yaqaano osteoporosis cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Buffalo ee dalka Mareykanka ayaa sameeyay daraasadan oo ay ku ogaadeen raadadka caafimaad ee ay hurdo yaraanta habeenkii ku keento lafaha dumarka gaar ahaan marka ay caadadu joogsato kadib tijaabooyin kala duwan oo ay sameeyeen waxa uga soo baxay dumarka habeenkii seexda 5 saacadood iyo ka yar in jirkoodu ay ka yaraato macdanaha muhiimka ah ee lafaha jirka lagama maarmaanka waa marka la barbardhigo dumarka ay isku xaalada yihiin ee habeen kasta hela ugu yaraan 7 saacadood oo hurda daraasadan oo natiijadeeda lagu faafiyay joornaalka Bone and Mineral Research ayaa daafuray in cufnaanta iyo macdanaha lafaha haweenku ay 22% daciifaan hadii muddada ay seexanayaan ay tahay 5 saacadood waxaana 36% kamida tiradaasi lagu arkaa dhibaatooyin caafimaad oo dhinaca lafaha gaar ahaan miskaha iyo laf dhabarta Dr. Heidis Oat Balcom oo cilmi baarayaasha daraasadda sameeyay hoggaaminayay ayaa sheegay marka laga tago dibaatada caafimaad ee ay hurdo yaraantu ku keento caafimaadka guud ee qofka in ay u dheer tahay haweenka oo ay ku keento taag darro dhinaca cufnaanta iyo adkaysiga lafaha isagoo intaasii ku daray in natiijada soo baxday ee daraasadani ay mar kale ina xasuusinayso muhiimadda ay leedahay inaynu habeenkii helo hurdo 7 saacadood iyo ka badan ah xanuunka lafa burburka ee loo yaqaan osteoporosis oo si isku mid ah ugu dhaca ragga iyo dumarka waxa uu lafaha ku keenaa taag darro sababta in ay u nuglaadaan jabitaanka meelaha uu jabitaanka lafuhu ku bato waxa kamida curcurrada gacanta misigta riciraha laf dhabarta iyo guud ahaan lafaha oo si aad ah ugu nuglaada jabitaanka xanuunkan oo aan la kala qaadin ayaa waxa xarunta caafimaadka qaranka ee dalka Mareykanka ay sheegtay in uu ku dhaco kala badh haweenka da'doodu ka weyn tahay 10 sano iyo 4 meelood oo meel ragga ay da'doodu ka weyn tahay 10 jirka xanuunka osteoporosisku caadi ahaan lafaha bini'aadamku waa nudo nool oo si joogto ah ugu dhaco burbur iyo dib u dhis waxa si dabiici ah u burbura lafaha hore waxaana joogto u abuurma nudo lafeedyo cusub marka ay qaabka ay laftu run ahaan u eegtahay lagu eego qalabka weynaysada waxa la arki karaa inay aad ay u eegyihiin shaandhada ay shinidu malabka ku kaysato haddaba mararka qaar waxaa dhaca in uu khalkhal ku yimaado xaaladda caafimaad awgeed ay kala bataan
xadiid kala faha burburaya iyo kuwa cusub ee sameysmaya taasina waxay keentaa hoos u dhac weyn oo ku yimaada cufnaanta iyo adeegii lafta waxa aanay sababtaa in uu sii weynaado xadiga daldaloolada sida dabiiciga lafaha dhexdooda ugu sameysma waana markaas marka uu qofka uu hayo xanuunka lafa burburka ee loo yaqaan osteoporosis sida ay ku warantay warbixintan oo ay faafisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol xaaladan khatareed waxaa sii badinaya ogaanshiyaha oo goor dambe yimaada awgeed waxaana ay ka mid tahay xanuunada aamusan waxaana inta badan qofka uu hayo laga gartaa oo kaliya marka uu jabo kadibna kabitaanku muddo dheer ku qaato ama xaalada kale ku abuurmo waagaag xubintaasi waxaan ka soo xiganay Kamaal Marjaan oo soo ururiyay isla markaasina soo turjumay markana waxaan soo qaadanaynaa xubin cajiib ah kooxaha argagixisada ama mayalka adag ee adduunka waynu maqalaa dagaalada argagixisada dagaalanka ama sidoo kale sharciyo adag oo lagu la dagaalamayo argagixisada iyadoo ay wadamada qaar soo saarayaan balse todobaadyadan waxa dunida gaar ahaan baraha bulshada si weyn loogu hadalayay dal ka mid ah dalalka Afrika ayay qaarada Yurub ka caawisay dagaalka uu kula jiray argagixisada hadaba waxa la yaab kale ayaa ah gaadiidka iyo hubka cajiibka ah ee ay qaarada Yurub dalkaasi ugu deeqday midowga Yurub ayaa 250 neef oo geel ah ugu yaboohay dawladda Mauritania ee galbeedka Afrika taas oo qayb ka ah dadaalada argagixisada dagaalanka iyo adkeynta amniga xuduudaha markii geela la gaarsiiyay magaalada Ajmin ee bariga ku taala dadkii tuulo joogaha ayaa aad u la yaabay sababtuna waxa ay tahay in Mauritania ay tahay dalka geela ugu badan uu ku nool yahay adduunka sidaasi oo ay tahayna geel loogu deeqay arintan ayaa si weyn looga maadiistay baraha xiriirka bulshada kumanaan qof ayaana ka hadlay oo isla markaasina faalooyin kala duwan ka bixiyay oo ay ku cabirayaan ra'yiga ay arintaasi ka qaateen khubarada maxalliga ayaa sheegay in geel tiradiisa lagu qiyaasay 3 milyan uu ku nool yahay waddankaas ay tirada shacabkiisuna tahay 4 milyan oo ruux oo kaliya geelan hadiyadda ah ee ka yimid midowga Yurub ayaa la siiyay cutubka awrta rukuubta ah ee qaybta ka ah ciidanka dalkaas sida uu sheegay General Mascaro Awl Sidi hadaba waxa la yaab kale ayaa ah midowga Yurub geel ma leeyahay sawir uu qoraal la socdo oo wakaaladda wararka ee Al-Akhbar ay bogeeda Facebook ku soo daabacday ayaa laga bixiyay boqolaal faallo iyo astaamaha qosolka iyada oo qof ka mid ah faalla bixiyayaashu uu yiri geel hadiyad ah ayaa Yurub nooga yimi balse geel badan ayaan halkan ku sii haysanay qof kale ayaa isweydiiyay midowga Yurub geel ma leeyahay horta dadka qaar ayaa soo jeediyay in la joogo xilli casri ah loona baahan yahay aalada casri ah oo amniga wax lagaga qabto hadiyadan ayaa waxa ay dadka qaarkii ay ku tilmaameen mid bahdil ah oo ciyaar lagaga dhiganayo shacabka waddankaasi geelan hadiyada ama deeqda ayaa qayb ka ah qorshe kaalmo ah oo dhan 14 milyan oo dollar oo reer Yurub ay ugu tala galeen Mauritania Mauritania ayaa waxa ay leedahay cutubyo ciidan ah oo dhanka miyiga ka hawlgala kuwaas oo haysta gaadiidka reer miyiga waxaanay mararka qaar qabtaan hawlaha danta guud sida caawinta iyo wacyigelinta bulshada waagaag dhigaysteyaal markaan aynu ku nasanno kaalmaha suugaanta gaar ahaana bal heesaha dabacsan iyo kaalintoodii Oh, my God.
waagaag markana aynu ku sii soconno barnaamijkeena subax wanaagsan iyo xubnahan idinku tala galay. Khilaafka qoyska iyo weliba dagaalka ama khilaafka ka dhexeeya aabaha iyo hooyada ayaa la sheegay inuu yareeyo oo uu wax weyn u dhimo fariidnimada ubadka ay dhalayaan. Cilmi baaris dhowaan soo baxday ayaa xeeleereyaal ka tirsan jaamacadda Manchester ee dalka Ingiriisku ay ku ogaadeen in caruurta ay dhalaan hooyooyinka sayigooda gacan ka hadalka kala kulma xilliga uurka ama lixda sano ee u horreeya nolosha ilmuhu ay aad ugu nugul yihiin marka ay sideed jirka gaadhaan oo uu hoosu dhac u ku yimaado heerka fariinnimada ee ilmahaasi. Cilmi baaristan oo natiijadeeda lagu faafiyey joornaalka arrimaha caafimaadka ka faallooda ee Wellcom Open Research ayaa ciwaan looga dhigay raadadka oo gacan ka hadalka labada waalid ku leeyahay caafimaadka maskaxeed ee caruurta. Tijaabooyinka ay cilmi baarayaashu sameeyeen ayaa daah furay in boqolkiiba caruurta xilliga ay uurka ku jiraan lixda sano ee hore ee da'dooda ay hooyadu sayga kala kulanto gacan ka hadal ama aflagaadeyn iyo ereyo bahdil ah hinaase ay iyo nooc kasta oo dhibaato ahi marka ay sideed sano gaadhaan ay saddex meelood oo laba caruurtu da'doodu ay uga dhow yihiin xaaladda maskaxda ku dhacda ee daciifiya heerka garaadka ilmaha iyo weliba fariinnimadiisa.
دكتور كاثرين آليبن oo hormood u ahayd kooxda cilmi baarista sameysay ayaa sheegtay in tijaabooyinka la sameeyay ay muujiyeen in 50% ubadka heerkooda garaadkooda uu hooseeyo ama fariinimadoodu yar tahay ay yihiin kuwa hooyada gacanka hadalka ama xadgudubyo kale oo hadal la kulmi jirtay ay xilliga uurka ku jireen ama sanadihii hore ee da'dooda iyadoo oo marka dambana ay u dheer tahay khatar caafimaad darro oo jireed bulsho ama anshaxumo iyo waliba xaalado nafsi cilmi baaris hore oo lagu sameeyay dalka Mareykanka ayaa waxa ay cadeysay in caruurtu waalidkood gacanka hadalku ka dhex dhaco ama khilaafka iyo waliba buuqa joogtada ah ku nool iyo kuwa daroogada isticmaala ay si aad ah ugu nugul yihiin xanuunka xiiqda waxaa dhageystayaal aan ku sii socono barnaamijkeena subax wanaagsan markana waxaan soo qaadanaynaa xubin ajeeb ah nin ayaa xaaskiisa lacag badan ugu soo iibiyay dirac aan jirin sanadkan horaantiisii Richard Ma oo ah maareeyaha guud ee shirkadda arrimaha amniga ee fadhigeedu yahay magaalada San Francisco ee dalka Mareykanka ayaa lacag dhan $9,500 xaaskiisa waxa ugu bixiyay ama ugu iibiyay dirac waa lacag qaali ah in laga bixiyo hal gashi ama hal maro oo qofku xidhanayo gaar ahaan marka ay maradaasi ay tahay mid aan jirin ama aan la soo saarin wali waxa kaliya oo jira ayaa ah sawirka naqshada diraca oo ay ku hami weyn tahay inay soo saarto shirkadda Fabricant waxaana diraca lagu laraya humaaga muuqaalka xaaska ninkan oo magaceedu yahay Mary Rain kaas oo hadhow loo isticmaali doono in la geliyo baraha bulshada markale si loo sharaxo gashigan ama maradan maaha mid jira ee qofku inta uu sawirka iska qaado isaga oo dharkiisii caadiga ahaa xidhan ayaa laga dhigayaa in uu xidhan yahay dhar kale oo qurux badan balse xaqiiqa ahaan aan u jirin kadibna sawirka ayaa la gelinayaa baraha bulshada runtii waa qaali balse marka dhinaca kale laga eego waa maalgelin ayuu yidhi Master Ma waxa uu sharaxay in isaga iyo xaaskiisu aanay iibsanin waxyaabaha qaaliga balse in shaygan uu u iibsaday maadaama oo uu arkay in uu yahay wax leh qiimo iyo xilli fog 10 sano gudahood waxaad arkaysaa qof kasta oo xidhan dharka digitalka ah waana astaanta waqtigan ka hadlaysa ayuu yiri shirkaddan ayaa bil kasta websitekeeda soo gelisa dharka digitalka ah oo lacag laana balse dadka isticmaala ayaa waxay u baahan yihiin inay yeeshaan xirfadda iyo aaladihii ay ku dhex geli lahaayeen dharkan maaha wax la taaban karo balse waa naqshad lagu naqshadeynayo sawirka qof kale taas oo u eegaysiinaysa in qofku uu xidhan yahay dhar aan ahayn kan uu xidhnaa markii uu sawirka galay dadka ciyaaraha kombiyuutarka ee gameska loo yaqaan ayaa muddo badan jeclaa kala doorashada gashiga ama dharka ay u xidhayaan shayga ay ciyaarta ku galayaan waagaag waxaan filayaa inaad si weyn aad uga hesheen xubnahaasi iyo waliba xubintaasi ugu dambeysay gudahaana barnaamijkeena subax wanaagsan ayay ugu dambeysay waxaan idin kaga tagnaa heesta halku dhigeedu yahay maare jacaylka ila maxdumaaye iyo waliba codkii Cismaan Maxamed Cabdikariin Cismaan Gacallow tan iyo intaynu barnaamijkan mid la mid ah isugu iman doono waqtigan oo kale iyo mar kale waxaan idin kaga tagayaa sidaasiyo nabadahaada Yeah, yeah. One more.
Thank you.
Oh,